ciidamada maamulka SNM ayaa gabi ahaanba hubkooda iyo sanadooda ciidanka ka rartay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool iyagoo gabi ahaanba aagagaas faarujiyay isla markaana u sii ruqansaday dhankaas iyo deegaanada Beesha Isaaq si kadib marka culays baaxad leh ay kala kulmeen ciidamada xaq u dirirka SSC. ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa xalay waxa ay weerar toos ah ku ekeeyeen goob ay ku sugnaayeen horgalo arxan daran oo ka tirsan kuwa u nacamleeya maamulka gacan ku dhiiglaha ah ee SNM. waxaa sidoo kale halkaas ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa Beesha Isaaq ee ka dagaalamaya gudaha gobolka Sool. ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa halkaas waxa ay ku dhaawaceen dhowr horgal, halka sidoo kale la soo wariyay in ciidamo dhowr iyo toban kor u dhaafaya ay halkaas kaga dhinteen ciidamada maamulka SNM iyagoo inta badan meydadkoodii ka cararay. ugu dambeyn waxa ay goor dhaweyd gaadiidkoodii iyo saanadoodii ciidanka ka qaateen deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, iyadoo dhinacyadan ay qaateen go'aamo degdeg ah oo u muuqda in gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. nidaamka SNM ayaa u muuqda in si weyn ugu fashilmay dagaalka ka socda duleedka magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdina, isagoon weli qaadan go'aan uu ciidamadiisa kula baxayo, ayaa tabarta iyo awoodda ciidamadiisu waxay keentay in maalinba maalinta ka dambeysa ay ka baxaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah. horgal arxan daran oo lagu magacaabo Calaacal ayaa dhaawiciisa waxaa loola cararay dhankaas iyo magaalada Ceyrgaabo, waxaana jira jab xoog leh oo soo gaaray horgalkan, taas oo ka dhigan in culays baaxadle uu hadda horgalkan dul saaran yahay, isla markaana ay si walba ugu fashilmeen isaga iyo ciidamadiisa uu hogaaminayo in deegaanka wax saameyn ah ay ku yeeshaan. culaysyada ugu badan ee ay dareemayaan ayaa waxay tahay in dhibaato baaxadle ay ka jirto gudaha deegaanka, isla markaana meesha laga saarayo guud ahaanba deegaanadaas iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee ka taagan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa si walba ugu fashilmay in uu wax ka qabto xaaladda deegaankan. Muuse Biixi oo xalay mar sheegay in gebi ahaanba uu iska casilayo hogaaminta maamulka SNM ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha maamulkaas ay u soo jeediyeen in uusan xilka ka tegin oo muddo u siiyo, walow xisbiyada mucaaradka ahi weli ay ku cadaadinayaan in gebi ahaanba uu baneeyo jagada hogaaminta maamulka SNM, taasoo u muuqata inay tahay fashil intiisa la'eg oo dul hoganaya nidaamka Muuse Biixi. hogaaminta Muuse Biixi ayaa u muuqata inay tahay mid fashil ah, iyadoo dhinacyadu ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo gebi ahaanba meesha ay kaga saarayaan hogaaminta nidaamka SNM, waxaana sidoo kale ay xubnaha mucaaradka sheegeen gebi ahaanba in aan la ogolaan doonin mar dambe in ay hogaamiyaan maamulkaasi saraakiishii SNM oo weli in ay dhiig daadiyaan u diyaarsan una malabsanaya. ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SNM ayaa gebi ahaanba gaadiidkoodii ka rartay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag ayaa laga soo wariyay in la arkay ciidamadan oo kooraystay isla markaana deegaanka ka sii baxaya, waxayna tani u qurgoynaysaa socdaal la sheegay in uu qorsheynayay ninka ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Sool ama bara saaxiibka gobolka Sool ee maamulka SNM, taas oo muujinaysa in culays baaxad leh uu xilligan soo food saaray. ninkan gobolka Sool ugu magacaaban maamulka SNM ayaa isku dayay in uu tago dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, si gaara deegaanada u arko in aysan ciidamada xaq u dirirku awood badan ku lahayn, balse casharka loo dhigay horgalkii isaga u ahaa in uu si toosa deegaanada uga hormaro oo lagu magacaabi jiray Calaacal ayaa meesha ka saaray qorshe walba oo uu doonayay bara saabkan inuu ku tago deegaanadaasi. horgalkan ayaa la sheegay in ceelalyo uu ahaa ama uu deegaanada kaga sii hormarayay ninkan lagu magacaabo inuu yahay bara saabka gobolka Sool, balse dhibaatada xoogale dhaawaca soo gaaray iyo burburka ciidamadii uu watay ee aan marka horeba awood lahayn ayaa sababtay in ninkan bara saabka gobolka Sool ku magacaaban uu gebi ahaanba si cad u sheego inuusan aadi doonin dhanka gobolka Sool, wuxuuna sheegay in naftiisa uu uga baqayo. Muuse Biixi Cabdi laftirkiisa ayaa naftiisa uga baqaya deegaanada SSC, xubno badan oo ka tirsan saraakiisha SNM ayaana diidan inay tagaan dhankaas iyo gobolka Sool. ninkii ugu horeeyey ee diida in uu ambabaxo magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool sheegana inay tahay meel ay joogaan bahallo saraakiisha beegsada waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Kornel Caare, oo markii dambe Muuse Biixi uu xabsiga u taxabay sabab la xiriirtay in lagu eedeeyey inuu ahaa ninkii ugu horeeyey ee ka baqa magaalada Lascaanood isla markaana diida in gebi ahaanba magaaladaasi uu tagayo. Muuse Biixi ayaana sheegay in saraakiisha kale ay isaga codkiisa dhegaysteen isla markaana baqdin uu ku abuuray saraakiisha SNM
وسلم او شيغي مركي هوري ان اي اهايين سراكيل ديرن او ديار واه ان اي قادان تلابا ولبا او لوغا باهدو سي سوماليلان اود اي او يلتو ciidamada xaqood dirirka SSC ayaa gaaraya maalmihii la soo dhaafay guulo la taaban karo iyadoo deegaanadii ugu dambeeyay ee Sool oo SNM ay ku sugnayd ay gabi ahaanba faarujiyeen ciidamadoodii horgaladoodii iyo sidoo kale saraakiishoodina ay ka kooreystay waxa sidoo kale dhinacyadan ay qaadeen tilaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah iyadoo meesha laga saaray isku day walba oo nidaamka SNM uu aga gaasameen ugu yelan lahaa gobolka Sool meelaha ay ku sii dabayar yihiin ciidamada SNM waxa kamid ah gudaha saldhiga goojacade halkaas ayay ku go'doonsan yihiin si walba ayaana loogaga awoodbatay marka la fiiriyo goojacade iyo sidoo kale culayska kala duwan ee ay ku wajahayaan awoodda kaliya ee ay haystaan hadda waa in goojacade ay naftooda ku ilaalsan karaan nidaamka Muuse Biixi ayaana u muuqda in waqtigiisii iyo waayihiisii ay soo dhamaadeen isla markaana soddon solo oo qiyaali iyo propaganda lagu noolaa oo gudambeyn hadda xaqiiqada ayaa la isla tagay dhowr deegaan ayaa hadda waxa maanta laga taagay oo ka babanaya calanka buluugga ah faraska sayidku ku sawiran yahay ee la magac baxay qaatumo oo dhiig shuhadadu ay daadiyeen lagu gaaray halka la joogo xalay oo ugu dambeysay ayaa shuhadadu ay dhiig u horeen deegaankooda waxay sidoo kale boqno gooyeen dhiigna ka daadiyeen xubnihii usoo shaqo tagay in ay dadkooda dhibaateeyaan deegaankooda haystaan isla markaana ay wax walba oo iyaga dan u ah ka samaystaan gudaha deegaanada SSC waxa aad qeyla dhaanay uga soo yeeraysa dhankaas iyo deegaanada Beesha Isaaq iyadoo la sheegayo in markii hore ganacsigoodu uu faa'iido badan ku qabay deegaanada SSC balse hadda ganacsigiisaas ahaa uu meesha ka baxay waa dadka xitaa ku xisaabtamaya in magaalooyinkooda yaryar ee Burco iyo Hargeysa ay inta badan noqdaan goob dhaqaale ka sameeya magaalooyinka kale ee SSC oo Las Canood, Buuhoole, Xudun, Caynaba iyo sidoo kale Boocama ay ka mid tahay waxayna sheegayaan in guud ahaanba deegaanadaas ay si weyn saameyn ugu yeesheen dagaaladu Ceyrigaabo iyo Caynaba oo ah magaalooyin la wada dego balse dadka deegaanada SSC ay u badan yihiin ayaa waxaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay dagaalka cabsi weyn ayaa deegaanada ka jirta dadka ayaa kala baqaya beelaha ayaa kala dhumanaya saraakiishu ma nabad qabaan si walbana waxay u muuqataa in xaaladu ay uga sii darayso dadka iyo deegaanada ayaana sii kala fogaanaya waxaana taas ay ka dhigan tahay in jab xoog leh uu soo gaarayo nidaamka SNM isla markaana Muuse Biixi Cabdi oo hadda loo soo jeediyay in uusan ka tagin xilka hoggaaminta maamulka SNM ayaa u muuqda in fashilka dul hoganaya uusan garanayn sida rasmiga ah ee uga jawaabi karo Muuse Biixi Cabdi hoggaamiyaha maamulka Soomaaliland ayaana la kulmaya culaysyo kala duwan oo uu kula kulmayo xubno uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cirro oo hoggaamiya ama musharax xisbiga mucaaradka ee wadani Faisal Cali Waraabe oo hoggaamiya xisbiga Ucid iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah isla markaana xildhibaano mucaarada ay ku jiraan dhammaan dhinacyadan ayaa usoo jeedinaya Muuse Biixi in gabi ahaanba uu isaga tago hoggaaminta maamulka SNM waxayna u arkaan in Muuse Biixi oo gabi ahaanba hoggaaminta maamulkaas baneeya ay tahay guul ay gaari karaan shacabka SNM balse taas waxay u muuqataa inay tahay markii la soo afjari lahaa nidaam soddon sano propaganda iyo been jamhuuriyad ku ahaa oo hadda runtu ay ka daba timid Waqba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha shacabka xaqudirirka SSC